بسم الله الرحمن الرحيم إلهي يا مهد اسكاله أنا قررت وحن كسعودا حريرك كوبادة عكتة دي مدى بلد حاو بان كسعودا وريس كان مات وحن كوهي لنا طوبرا حولك دي مدى بلد حاو بان وريس كان كوهي لنا كل يوحي سؤالة وريه ودين دورنا ديار بقوا هاي إنا نقود جواب أنا قوة متقانا وحياو بغن وكل وريه كده حقوحي أصينا ورهيئنو شخصي معمول كسبورتك كتر سن ودين لها baan jaal inuu asaa maanta uu weydiin doono marka soo dhowray adigana ugu horeyn waxa jawaab naga siisan league ba degmadan ka bilowday 15 kooxood ba hartay 15 kooxood ba soo baxday 3 kooxood ee degmada ka dhisnaa league as muddo uu xayiran yahay oo ma taqaanay uu saxada soconin markii 15kii wareegii koowaad uu soo baxay maxaa aqabadaha ay hortaageen maxaa se leagues ee hakadka galiyay hadaa dadka ka qancso su'aashaas jawaabtee bismillaah marka la horto wariyow mahadsantahay horta ugu horeen waxaan halkan ku soo dhaweynaya sekere la u soo dhaweynaya tababara xulka degmada balad xawo liiban abd xasan liiban kulli tayadiisa aqoontiisa waa wada naqaana magacaabistiisana waxay ku timaaday heer gobol waxayna soo martay maamulka sportska degmada Balad Xawo oo ansixiyay sidaas buu xukun noqday tababaraha degmada Balad Xawo oo sida sharciga ah waxaan rajaynayaa dhamaan dhalinyarada sportska degmada Balad Xawo inay u fududeyn doonaan hoggaanka sportska tababaraha degmada Balad Xawo inay gaarsiiyaan meesha uu rabo inay gaarsiiyo waan rajaynayaa inay dhalinyarada degmada Balad Xawo ay kala shaqeyn doonaan sidii horumarkaas loo gaari lahaa taas markaa halkaas uga soo tago su'aasha wariyaha uu weydiiyey markaa u gudbo wariye horta league baan qabanay league-na waxaa qabtay oo uu sareeyay gudoomiyaha sportska gobolka Gedo Mr. Haroon Dhaqane wuxuu wakiishaday guddi ka kooban ilaa 5 xubnood oo degmada Balad Xawo ah wuxuu u magacaabay inay hoggaankaas qabtaan league-gaas noqdaan alxamdulillaah league waxaa nagala qayb qaadanaysay oo noo ballan qaaday inay noo qabanayso hay'adda saado ayadana waxay ahayd qorshaheeda inay 16 naadi ay u qabato qorshe fara badan iyo mataqaana la kulan fara badan oo la sameeyay dhalinyaradii kaptanadii sportska degmada Balad Xawo ee qabiiradii hore ee sportska ee cid walba ay qosaysay maamulka degmada Balad Xawo waxaa soo baxday in 30 tiim la dheelsiyo sidaasna 15 tiim ay ku harto 15 tiimna ay u soo gudubto 15 tiim soo gudubtay alxamdulillaah si nabad ah ku soo gudbeen leega si fiican buu noo socdaa si qiimo leh noo socdaa meel fiican baan soo gaarsiinay dhalinyaradan oo horta aad ugu hambalyeynaya degmada Balad Xawo inay ma taqaanay yihiin rag ma taqaana waxay sameynayaan ma taqaana ka feejigan oo ah dhalinyaro aad iyo aad u wanaagsan marka waxa weeyo meesha ugu fiicanad buu noo maraya leega xogaa hakad baan ugu yeerimid hakadku ugu yeerimidna wuxuu ka iimaanaya dhanki hay'adda kulli waxa weey cilad farsamo way dhici kartaa oo waxa weey football-ka adduunka oo dhan bay ma taqaan cilad farsamo ku dhici kartaa waxa weey ciladaha farsamadan waxa keen kara wax walba keen karo marka hadon waxaan rajaynayaa in ma taqaan leagues aan dib u bilaabi doono farsamada waxa weey waxay ka imaaday dhanka hay'adda waa cilad oo dhanka hay'adda ka imaaday ayadana waa ka wada hadalnay oo maamulkii gobolka ee gudoomiyaha gobolka waxa weey dabcan ayakan uu soo gudbin doonaan insha Allah kulloon waan rajaynayaa inaan dib u bilowno laakiin hadda waxa weeye waxa foodan u ahay waa ciyaarta 21 September maalinta nabadda adduunka midaasna insha Allah qaban qaabadeeda way socoto ugu dambeysay halkaas bi wax marayaan meesha waxa u fadhino inaan qancano dhalinyarada sportska aan uga joogno waxyaabaha ay ku qancayaan hay'adda waa la shiray waxaa la shiray sodon naadi waa la shirtay dabcan naadiyasha dhan way ogyihiin waxa ma taqaana hay'adda ay ka kala dhaxeeyay waxa way waxyaabaha annaka aan hadda u hakinay oo liigu u taaganyahay ama tartanka u taaganyahay ayay ka mid tahay in qalabkii loogu talagalay tartankaas inaan ma taqaanaa lagu soo wareejiyo si aan liiga u sii wadno marka kulli qalabkii la ballanqaaday kulli sidiisii uu ahaan doono waan rajaynayaa in la keeni doono hay'adaha inta badan in ka caawiyo waqtiyada liigaga ama horyaalada degmada laga qabto kale inta liig iyo horyaal iska dawareego hal bil ah ay in qaban lahaa qarash ku bixi lahaa soddon beri liig socda qarash ku bixi karo waa garan karaa qarashka asaga wax badan buu in ka tari lahaa haddii dhanka garoonka aad u wicisaan dhismaha dhanka garoonka soo lama oranka aad ba u mahadsan tahay waa su'aal aad u qiimo weyn waana su'aal mudan in la isweydiiyo una baahan maanta in la hor dhigo shaqsi walba oo ku nasab sheegto sportska degmada Balad Xawo
su'aashaas jawaabteedu waxa u taalaa shaqsi walba ama dalha jooga ama dowladha jooga in ma aragto uu ka jawaabo. Waxa weeyo horta in la helo garoon degmada Beled Xaweey leedahay isku dayo fara badan baa la sameeyay. Waxa weeyo welina isku daygaas lagu guuleysan, laakiin insha Allah sida aan rajaynayo isku daydaas lagu guuleysan doonaa. Waxa weeyo sida wada ogtihiin degmadan arkaysan 30 naadi ba ka dhisan mana jirto mataqaana garoon ay ku dheeleen. Maalin walba in media intii hor imaado la dhaho laga jawaabo la dhaho garoon ma haysan waxa ka wanaagsan qurb joogta degmada Beled Xaawo, maamulka degmada Beled Xaawo oo ay mas'uul ka tahay degmada Beled Xaawo inay isku xilqaamaan sidii loo gaarsiin lahaa degmadan meel isku filnaasho ee garoon ay hesho. Dabcan su'aashaas jawaabteeda anaga kama lihin, waxaa jawaabteeda iskale maamulka degmada Beled Xaawo, haddii ahaan lahaa gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, madaxa arrimaha bulshada, shakhsiyaadkaasun baa mataqaana dhalisheeda yeelan doono, sababtoo ah mas'uul waxay ka yihiin dhalinyarada sportska, mas'uul ka yihiin waxay kaloo mas'uul ka yihiin dhalinyarada hesho garoon. Marka waxa weeye dabcan waxaan rajaynayaa inuu mataqaana wareysan gudoomiyaha degmada uu gaari doono. Asna gudoomiyaha degmada waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inuu nagala qayb qaato sidaan u heli lahayn garoon ay leedahay degmadan. Waxa weeye haddii maamulka degmada Beled Xaawo ay nasiyaan dhul ugu horreeya haddii ay ka noo ballanqaan oo ay nasiyaan noo dhagax dhigaan, waxa weeye kooxaha degmada Beled Xaawo way rabaan sportska. Waxa weeye koox walbana mataqaanaa xitaa haddiisan mataqaanaa ayna dhaqaale ku bixin, waxay ku bixinaysaa inay mataqaanaa si isxilqaan lagu dhiso oo gacmihii iyo shaqada ayaga ay galaan oo ay bilaabaan dhismihiisa, kadibna garoonka markaas dadka markii wax bilaabaan unbaa loo qabtaa. Kadib markaas ugu dambeyn waxa weeye waa wax waa la isla wada qabsan karaa, laakiin waxa weeye taas dhalisheeda anaga kama lihin, waxaa dhalisheeda iskale maamulka degmada Beled Xaawo. Waxa weeye ganacsatada iyo qurbijoogta waxay sameyn karaan oo kaliya waxa weeye inay lacag yar iska soo aruuriyaan. Marka waxaan rajaynayaa inaad mataqaanaa aad nala qaadataan barnaamijka isxilqaan waxaa lagu dhisay garoonkaad aragteen oo Muqdisho Stadium, waxaana bilaabay dadka meesha degan baa bilaabay. Ugu dambeyn haddii aad aragto inuu yahay garoomada Afrika ugu horumarsan, marka waxaan rajaynayaa inay ayagana ay nala qaataan. Waxaan kaloo halkan ka iloobay aan aad ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha dhalinyarada degmada Beled Xaawo Nuno Dhuumal, oo asagana sportska nagala soo shaqeeyey heerkan inaan maanta aan soo gaarsiinana qayb ka ahaa oo shaqo aad iyo aad wanaagsan nala qabtay. Waxaa kaloo halkan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beled Xaawo, guddigiisa hadda hogaaminayo Maxamed Mooge, iyo dhammaan dhalinyarada kaleto la shaqeynaysay, haddii ahaan lahayd madaxa tartanka, haddii ahaan lahayd madaxa garsoorka, dhammaan ayagana u hambalyeen shaqada fiicnaada soo qabteen. Ugu dambeyn waxaan mar labaad codsanayaa maamulka degmada Beled Xaawo inay lacagaha canshuuraha waa codsi amar ma ahan lixda bilood soo socota inay usoo waciyaan sportska si u helaa garoon. Waa mahadsantiin.